maalin wanaagsan dhamaan asxaabteena la socota channelka waxaan idin soo gudbin doonaa todoba xaqiiqo oo ku saabsan Eden Hazard kubad sameeyaa kooxda kubada cagta ee Chelsea kaas oo xil ciyaareedkan wadare ka sameeyay horyaalka Premier League waa mid ka mid ah ciyaartooyada ay raadinayaan kooxo badan oo ka dhisan Europe gaar ahaan Spain haba u darnaatay kooxda kubada cagta Madrid oo rabta inay ka dhigto bedelka Cristiano Ronaldo sida aan la socon Hazard waxa uu ka soo jeedaa qoys kubada cagta ciyaara hooyada dhashay Hazard iyo aabihiisaba hadaba hadii aad xiiseynayso inaad wax ka ogaato waxaan ku soo gudbinaynaa todoba xiyaabood oo ku saabsan ciyaaryahankan mid ugu horeysa waxa ay tahay Hazard ka hor inta uusan u ciyaarin xulka qaranka dalka Belgiumka wuxuu dalab ka helay xulka France maadaama uu horyaalkaasi joogay Hazard France Football Federation waxa ay ka codsadeen in xulkooda uu ciyaaro balse Hazard ayaa iska diiday dalabkaas isagoo doortay xulka qaranka dalka Belgium sidoo kale Hazard ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo aan Faransa ahayn kaas oo ku guuleystay League 1 ka xiddiga ugu fiican ee horyaalkaasi Hazard ayaa mar la ganaaxay 3 kulan inuusan xulkiisa u ciyaari karin sababtoo ah Hazard waxaa loo diiday ama xilligaas xulka qaranka dalka Belgium ka waxaa laga mamnuucay inay isticmaalaan waxyaabaha burka ku sameysan ama ba waxa loo yaqaan fish burger hamburger kaas ama raashinkaas laga mamnuucay ciyaartoyda xulka qaranka dalka Belgium Eurogi 2012 ayaa lagu arkay Hazard isagoo si qarsoodi u cunaya sidaas darteed 3 kulan ayaa laga ganaaxay ciyaarista xulka qaranka dalka Belgium Hazard ayaa rikoor la wadaagaya marka la fiiriyo tourista rigoorooyin koryaalka Premier League Dimitri Berbatov. Labada ciyaaryahan min 9 rigoora ayay shabaqa gaarsiyeen, ogowse Berbatov kooxo kala duwan ayuu soo maray. Sidoo kale goolhayaha Crystal Palace Julian Sprini ayaa Hazard rigooradii 10aad ee uu dhalin lahaa ka diiday. Hooyada dhashay Hazard, Karina Hazard ayaa iyadana ah habeenay ciyaarta kubada cagta waxaana ka qayb ahayd ciyaartoyda horyaalka koobaad ee Belgiumka balse waa iska joojisay markii ay uur yeelatay waliba Hazard ayay uurkiisa lahayd markii ay joojinaysay ciyaarista kubada cagta Hazard ayaa ahaa ciyaaryahan jecel dansiga blues nambarkeeda 10aad ayaa jecel ciyaaraha masraxa ama badansiga sidoo kale YouTube-ka ayuu soo dhigi jiray heesooyin goos-goos ah oo isaga soo dhex duubo qolka jiimka ama ba qolka jirdhiska ee kooxdiisa Hazard sidoo kale waxa uu aad u xiiseeyaa NBA-da isagoo ku raaxaysta daawashada basketball-ka. Weeraryahanka xulka qaranka dalka Belgium inta badan marka uu fursad haayo waxa uu daawadaa ciyaaraha Mareykanka gaar ahaan basketball-ka. Hazard ayaa inta badan jecel in caruurtiisa sidoo kale uu waqti la qaato. Chelsea superstar-keeda xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Jaya, wuxuuna xilligaas Hazard markii isbaranayeen uu ahaa 14 sano jir. 2012 ayuu sidoo kale guursaday gabadhaas oo hadda caruur u heysa. Hazard aad ayuu u jecel yahay marka la fiiriyo caruurtiisa. Canuga labaad ee Hazardna waxaa lagu magacaabaa Leo. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan iyo todobaadan waxyaabood oo ku saabsan superstarka kooxda Chelsea Hazard. Hadii aad jeceshahay inaan ka hadalno ciyaaryahan kale oo xaqiiqdiisa inaad ogaato aad rabto, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Subscribe na dheh. Channel kena mahasanit.